بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسر هذا يوتيوب قناة علمي أونلاين أكاديمي. إن واحد كتشرنا كورس كاني فاينانشال مانجمنت. وإنه هذا بلوني مرعي أحمد محمد المي. إن كورس كان فاينانشال مانجمنت كان بوكن أي قرآن برينغهام يا هوستن لبدانين حقا قبر المقعة ولي هذا فندمنتاليس فاينانشال مانجمنت بوكا اي نور راعنا ان بوكا سيبو الأكمل بوكتا بوفي عن كان عن اندر جراجويت ستودنس كا بيباكو كوبين وانو شاكناي بارت وانك ايين كوش نايمكا كان عن شابتر وان بين مارينا overview of financial management ان كورسكا وحنو كورنني وحوي هاي سيوكرا وحنو كورنني وحيالها او كهال ديو اما ان كوبرينو تيتا كونسبتس يا تي تولز تاي يا تي principles تاي ان شابتر وان بين كوشرنا ما تا عشر كينو وعشر كيسة ده حالي الشابتر كان حيالها عينو الشابتر كان كوبرين ينا وحيالها ساكا ميدا وحينو أكدونا رول كفايناس كا يه different types of jobs بوينت سكالكا كو يالا ويكو عين كوبرين ينا الشابتر كان إن شاء الله مركا عينو نمينو and وحنو شرحنا عشر كان كوري وحلي فاينانس مركين ابنو ديكشنري غاسي وحو كو فسري هاي القرار شيكني ان هاي القرار شيكني انو وجيه بدن لي هي اما دي نعيه بدن ما ددن فاينانس قال لي هذا اما فاينانشال مانجمنت ولي فاينانس كو سيبلاري waxaynu ku soo aragnay marka aad baranayso finance-ka erayooyin badan ayuu wax ka soo qaadanaya accounting-ki mathematical statistical metrics-ki macro iyo microeconomics-ki erayooyinkaas ayuu ama subject-yada kale ayuu ka soo dheeganayaa wax and qofka barta finance-ka طبعا ميلا وخش عين كرو كوميرشال بانكس كا كمبيدا فينانشال بلانينج كا انفستمنت بانكينج كا ماني مانيجينج انشورنس اند ريل استيت سدي اي اي انو شيغنا انو فاينانس كو قايب سمو اما او وجو فاينانشال مانجمنت ماني اند كابيتال ماركت يو انفستمنتس سدي حدا قايب ودنا وين شرحني وحين كو شرحني ليش ريبيت كوين دا 3 اريا اي 10 كي ودنبي كغه هضره مانتا واحد يقولنا رول دور كفاينانس كا in a typical business organization مركينو كوار روينو حيات على organization كان عسيا that means profit seeking company هذا يقول organization اسكا بقارهان company دو واويني structure بيلي قاب اسمال سيد دورود بقاب اسمال ايو لغاي قاب اسمال كا waxa u sarreeya hadii goor guddiga ama board of directors ka is the top governing body wa kooxda ama boardiga govern controlling ya kambani ay la board macna waa meesha ugu sarreysa dibakaasi waa nimanka matariga dadka shareholders and the chairperson of ka gudoomiye ah oo kamida boardkaasi of the board is generally ayaa sida caadiga waxay yahay the highest ranking individual qofka marka la eego darajo ahaan mansabka u sarreeya haya waa ninka chairperson ka ee boardka hoggaaminaya shirkadu ka duwan qaar baa shan qaar baa toddoba qaar baa sagaal board adigoona waa dad aqoon leh ama share badan meesha ku leh ama khabiriina sababaa jira loo soo xushay boardku qaar ka mid ah waxay ka shaqeyn karaan kambaniga haddana dhinac qaarkoodna waxa laga yaabaa inaanay kambaniga ka shaqeyn
CEO comes next. Okay, board ka tagno waxa ku xigeeya CEO Chief Executive Officer baleeyada. Comes next ayaa ku xigeeya board, but laakiin dadu waxa ogaataa that the chairperson of the board will then also service. Qofka chairperson ka xagga sare ee ku soo aragnay ayaa marka qaar kood haddana u adeegaya ama u shaqeynaya as the CEO. Below halka waxa ka sii hooseeya CEO ga waxa yimaada the Chief Operating Officer, who is often designated as the firm's president. Nikalaya the Chief Operating Officer ka ama hawlgeliye qofka hawlgeliye loo yaqaan CEO walaalada ayaa inta badan u noqonaya president. The Chief Financial Officer CFO, and si aan horta u fahamno dadkan ku xiga waxa muhiima inaynu aragno structure-ka. Structure-ka waa kan board of directors-ki, chief executive officer-ki, iyo labadaasa hoos yimaada. Labadaa hoos yimanayaa mararka qaarkood vice president baad maqli, and inay yihiin laakiin haddaad u fiirsato chief operating officer-ka waxaa hoos yimaada marketingkii production-kii waa howlgelii. Chief financial officer-kana waxaa hoos yimaada accountkii, treasury-gii, credit, legal, capital, budgeting iyo investor relationship. Macnaa dibaartmentada qaybahaas ayaa waxay hoos yimanayaan waa maaliyadii. Qaybtan hadda aragto waa waxsoosaarkii, dhinac kale haddaynu ku hagno marketingkii, production-kii, human resource-kii. And the CEO comes next. Okay, below waxa ka hooseeya CEO ka maxay yimaada chief operating officer, who is often also designated as the firm's president, iyo the chief financial officer, who is generally a senior vice president, inta badanna waa vice president isaguna, and the third ranking officer waana qofka saddexaad, darajada saddexaad. Okay, is in charge of the mas'uuliyadda accounting, finance, credit policy, decision regarding asset acquisition, investor relationships, intaas oo dhan. Marka dabcan qaab dhismeedkan aynu arkayna waa corporationiska, inaan maskaxda ku haysataa kambaniyada waaweyn ee noocan loo yidhaa corporationka ayaa qaab dhismeedkan leh. Laga yaabaa in kambani weyn aad aragto laakiin qof kaliya leeyahay, laakiin habkan waxaa leh corporationiska. Corporationiska waa shirkado marka suuq ay agto waxa lagu iibinayo 70% iyagaa soo saara. Corporations ayaa soo saara goods-kii services-ka, laakiin tira ahaan marka la eego suuqa waa wax aad u tiraya. Iibinay 10% of the business inay noqdaan, dhinaca kalena 70%-na goods-kii services-ka inay soo saara. Dabcan Mareykanka kambaniyadaasi waa kambaniya very important, qaar privately ayaa loo leeyahay dad gaara leh, iyago corporation qaarna waa public corporations. Marar badan ayaa waxaa dhaca dadka faraha badan ee shirkadahaas ka iska leh waxaa dhaca dadka maamulka haya shirkada, ka sababta dadkan aynu tilmaamayna ay wax weeye shirkado badan oo ay ku timi fadeexado iyo dhac uu ku yimi waxaa sabab u ahaa dadkan aynu sheegayna maamulka. Marka Mareykanku xeerkaas ku soo saaray 2008 wixii ka dambeeyey a low basic walaalaa Sarbanes Oxley Act. A low waa sharci passed by Congress that required uga baahan CEO labadaa iyo CFO-ga, yeah, to iska certify in ay xaqiijiyaan oo saxeexaan that their firm's financial statements in financial statement-nada shirkadahoodu are accurate, inay sax yihiin. Had iyo goor waxa dhici jirtay board, waxa dhici jirtay audit baa loo diri jiray. Auditkaas ayaa soo verify gareyn jiray xisaabaadka shirkadaha, oolin jiray waa sax si dadku u aamino auditation lagu sameeyo. Lakiin markii ay yimaadeen dhac badan uu ku yimi shirkadihii qaarkood, auditka boqoladii auditorskiina qaar badani ay la heshiiyeen nimankan
waxa labadaani CEO iyo CFO ga lagu qasbay oo sharciyan u leeyahay financial statement-ka idinku inaad ka mas'uul tihiin waa inaad saxiixdaan. Yacni lama aaminayo auditors-ka idinkuna waa inaad saxiixdaan. Marka dad badan baa markaa lagu xirxiray beriga 2008-kii la dhacay shirkado badan oo waaweyn oo billions of dollars wey ayaa waxaa la ogaaday in financial statement-ka ay keeneen inay qalad ahayd oo arrintaana uu saamaxay auditors-ku. Sidaa daraadeed toos bay mas-uuliyaddii iyaga loo saaray. Board of Directors-ka, Chief Executive Officer-ka, waa inay soo sheegnay labadaas hoostaga, Chief Financial Officer-ka oo isaguna intaas ay hoostagto, Jabir Bannaasi iyo Chief Operating Officer-ka. Structure-iska main lawaanka little bit-na qaarkood way kala duwan yihiin. Marka Chief Executive Officer-ka aragto, waxaad arkaysaa dhowr Vice President oo ku xiga finance-kii, marketing-kii, production oo iyaguna hoosba. Anyway, latest way waa wax kuunka u dambeeya qaab dhismeedkaas uu sameeyay. Qolkaas waxa hukumisintay operations-ka, qoladan waxa hukumisay maaliyad iyo xisaabaadka. Finance-ka iyo economics-ka balada xiriirka ka dhexeeya inuu eegina labadooda. Finance, as we know it today, sida aynu ognahay maanta, grew out waxuu ka soo baxay economics-ka iyo accounting-ka. Finance-ka labadaas ayaa waxa u yihiin meesha uu ka soo baxay. Accounting waynu karayna, economics-kana waynu karayna. Labadana waa la soo dhigan. Economics-ku developed, waxay develop gareeyeen the notion, fikirka, meesha uu ka soo galay economics-ka waa waxweye sababtu, waa the notion, fikirka that asset is value, in assets-ka qiimahoodu isbeysid uu ku saleysan yahay the future cash flows, mustaqbalka cash flows-ka. The asset-ku will provide uu soo saarayo. An accountant is provided. Accountants-kuna waxay bixiyaan information, macluumaad regarding ku saabsan the likely suuragalnimada size xajmiga of those cash flows into the economy of cash flow-kaas. Nimanka economist-ku waxay leeyihiin asset is value-gu waxaa keena cash flow-ga uu soo saari doono, lacagaha uu generate gareeyo. Lacagaha u jeenood gareen ayaa xisaabiya oo sheegaya accountantiska. Marka labadoodu halkaasay ka yimaadaan. Marka asset value-ga inta badan dee seen ognahay price-ki weeye, qiimihii. Share-kii shirkadda oo kale ka soo qaata. Share-ka shirkadda waa asset value, waa asset financial asset weeye. People who work in finance, dadka ka shaqeeya finance-ku need, waxay u baahan yihiin knowledge, aqoon, both economics and accounting, labadoodaba. Waa inay wax ka yaqaaniin. That's why aynu iminka u bilownay markii aynu courses soo dhiganay accounting-ka iyo courses-kii economics-ka micro iyo macro. Corporate finance versus financial management. Labadan marka qaarkood isku siba dad ku yaqaaniin little bit no here kala duwan. Corporate finance-ka haddaad maqasho inta badan corporation-iska aad u gaadasho. Financial management-ku corporate-kan uga hadlaysaa oo kambaniyada waaweyn kuwa yaryarna way ka hadlaysaa. Sidoo kalena had iyo goor financial management-ku wuxuu ka hadlayaa sida loo maamulayo maaliyaddii ilaa working capital-ka iyo everything. Although inkastoo the interactive, inkastoo ay interactive ay isdhexgalaan with each other, labadoodu corporate finance-ku isagu iyo financial management-ku have different objectives. Waxay leeyihiin labadoodu objectives kala duwan. Corporate finance-ku aims wuxuu ujeedadu tahay to maximize, in la badiyo, la weyneeyo the value, qiimaha of the firm, shirkadda, by optimizing, iyada oo la weyneeyo laftigeeda, optimize, halka ugu fiican la geynayo the capital structure, qaab dhismeedka, capital-ka of the business. Equity-ga iyo debt-ka labadaas. Ana kambaniyadu capital structure-koodu inta badan intaas ku koobayn. Waxna waa deyn, waxna waxa weeye raasamaa. Labadaasi halka ugu fiican ee kambaniga la geynayo. Inteen leg baa kambaniga noqonaysa assets-kiisa ka imaansa from capital, from equity. Inteen leg baa ka imaansa from debt. While markii
financial management tugu is more focus ka xoogu saaraa maximizing in la maximize karo profit ka kana maxay maximize the value of the firm kana waxay maximize profit in faa'iidada inta ugu badan la soo saaro with efficient planning iyagoo qorsheyntu ay noqonayso mid efficient ah efficient that means mid wastagekeedu yar yahay wax soo saarkeedu badan yahay sida ugu fiican looga faa'iidaysto ayaa efficient la yidhahdo profitka ayaa la maximize garanaya iyadoo efficient planning la sameynayo sidoo kale efficient controlkana aada loo badinayo of day to day operations howl maalmeedka waxa maalin kasta la qabanayo waa la qorsheynaya waa la controlaya marka labada corporate financeka iyo financial management intaa unbay ka kala duwan yihiin laakiin waxaad ogaataa wax badan oo corporate financeka ay ka hadlayso waxay ku jiraan financial managementga laakiin financial managementga inta badan waxaynu saarin xoogga maximizing profit waanaynu ku hadli doonnaa sidoo kalena how to maximize the value of the firm jobs in finance shaqooyinka financeka financeka dadku maxay qabtaan finance prepares wuxuu diyaariya course ka hadlay jobs in finance financeka shaqadiisu waxa weeye finance prepares students for jobs in banking ana dadka ku takhasusay financeka ama dadka qaadanaya courses ku saabsan financeka waxaa jira financeka iyo accountingka si kala gaarana waa loo qaataa sidoo kale qofka accountingka baranaya wuxuu bartaa financeka qofka financeka baranayana accountingku baranaya laakiin si gaar qofka financeka hadduu xoogga u saaro shaqooyinka uu qabanaya waxaa kamid a bankingka investmentiga insuranceka corporationska iyo government intaaba ku shaqayn kara accounting students ku niyi waxay u baahan to know inay bartaan marketingka managementiga human resourceska courseskaasoo dhanna way qaataan xisaabiyaashu they also need waxay u baahan sidoo kalena to understand finance inay finance kana bartaan wey accounting and finance inta badan waa socdaa waad arkaysaa oo departmentkaas la yidhaahdo accounting and finance oo department gaaro had iyo goor colleges-ka iyo universities-ka They also need waxay baahan to understand in finance ka fahmaan for while it is effective saameynta decisioniska in all those area ay areooyinka oo dhan ay ku leedahay manaa financeku saameyn wuxuu ku leeyahay managementigii marketingkii human resourcekii sidaa daraadeed waa in financekii barata for example waxaad kasoo qaadaa marketing people propose haddii ay soo jeediyaan qolada marketingku advertising program barnaamijka xayeysiiska lagu sameynayo oo dabcan koos ku joogi dano kambaniga but those programskaasi a examine waxaa baadhaya by finance people dadka financeka ka shaqeeya ayaa baadhaya qiimeynaya to judge si ay u xukumaan the effect saameynta of the advertising xayeysiiskaasi uu ku yeelanayo the firm's profitability so sidaa daraadeed to be effective in marketing haddii la rabo markaa marketingku inuu effective noqdo wanis wuxuu baahan yahay to have inuu leeyahay basic knowledge of finance inuu leeyahay knowledge basica oo xagga financeka it's also worth noting waxaa kaloo iyadana muhiima in la ogaado that financeku is important inuu muhiim yahay to individuals regardless of their jobs maxaa shaqoodu noocay doonto ha noqotee financeku waa very important most famous famouska today provide shirkadaha badankoodu maanta waxay bixiyaan wax la yidhahdo defined contribution oo ah pension plans dadka howlgabku marka ay galaan shaqaalu lacagta ay qaataan ya ayaa laga doonayaa maanta shirkadaha oo dhan in ay u abuuraan lacagta fanka weerkaasoo each year sanka sida company puts wuxuu dhigayaa specified amount of money lacag dayaxan into an account buu ku shubiyaa dad belongs iska leh tudi imriyo shaqaalaha shaqaalaha mushaharun lama siinayo lacag baa loo dhigayaa lacagta marka accountka lagu shubo lacagtaasi de valueheedu wuu lumayaa oo inflation baa ku dhici karaa talabaada kale inay waxa doonayaa lacagtaas hadhow inay shaqaalahan ku filaato oo marba qof baa retire noqonaya marka qorsheyn baa u baahantay qorsheyntaasi wada financeka kama isoskulis sidaa daraadeed the employee must decide shaqaaluhu inuu go'aansada how those funds are to be invested halkee la gelinaya lacagta pensionka misefina kumbaa la dhigaya mise shares baa la gelinaya
how much should be divided imisa loo qaybinaya among stocks bonds or money funds and how much risk they are willing sidoo kale shaqaalihii haday finance-ka bartaan waxay qiimeynayaan waxay garanayaan riskigii marka inta in leg baa riskii they are willing ay rabaan to take in qaataan with their stocks stockooda bondska investments waayo risk baa hadii guurku jira stockskan iyo bondskan iyo investmentska oo dhanba marka lacagtani kaashahaan baynu iska dhignaa bangigaanu dhignaa mise waxaa la gelinayaa shares iyo stocks baa la gelinayaa this decision is have a major effect go'aanadaasi saameyn xoog ayay ku leeyihin people's life iyo noloshooda and sidoo kale the concept is covered concept is kind ku baranayno this bookna can improve waxay hagaajin karaan decision making skills responsibility of the financial staff mas-uuliyadda laga rabo financial staff ka dadka ka shaqeynaya maaliyadda maximize stock value forecasting and planning investment and financing decision coordination control transaction in the financial market insha allah arrimahaasna casharka dambe aynu ku yareegi doonaa mantalka aynu joogo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu